السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal mar kale soo dhawaada insha Allah video kale videogan insha Allah waxaan rabaa in aan ku dhiso website-kana ujeedaan anigoo isticmaala HTML iyo CSS waa website responsive ah iyo micnaha waxa way website fiican masha Allah very basic waay maxaa yeele waxaan rabaa in qofkii aan hore u garanaynin coding ama web development inuu la qabsadaan rabaa marka zero aan kasoo bilaabaynaa HTML iyo CSS very basic very simple waad dhisi kartaa adiga xataa hadaa weligaa waxba coding aad taabanin ama aad dhisin waad dhisi kartaa insha Allah waa isla fiirinaynaa videoga ugu weyn ee channelkayga ama ugu viewska badan waxaa waaye kan ka hadlaayo HTML-ka waa crash course HTML waaye oo dhowr sano ka hor aan sameeyay about 5 years ago markaan qoftas wuxuu leeyahay wow waqti qarni horaa samaysay marka waxaan rabaa insha Allah in aan follow up sameeyo oon videogan si quickly ah si degdeg ah idinku baro HTML insha Allah soo gabagabaynaynaa si dhaqso ah waxaan isku dayaa insha Allah in aan qaybaha ugu muhiimsan aan kasoo qaato marka waxaan sameynaynaa website-kan waa responsive see ku ogaan kartaa website-ka inuu responsive yahay right click aa ku samayn kartaa inspect aa leedahay haddaa haysatid waa Chrome kabacdi calaamadaana taabanaysaa meeshan ku taalo waxay ku tusaysaa website-kii haddaan hoos usoo dhigno asagoo mobile ay ku tusaysaa so let's move it down waa kana so teleefanadaa dooran kartaa you could choose from teleefanada Samsung iPhone kulli waa dooran kartaa wuxuu ku tusayaa website-kii waa soo dhaweyn kartaa website-ka website si ugu ekaan lahaa telefonka halka lagaa tusaya basically so waxaan sameynaynaa website movie reviewer so saa ujeedid waa kaasaa waxaa kaloo samayn kartaa responsive haddaad taabatid waad weyneyn kartaa waa yareyn kartaa saa ujeedid it's very responsive so website-kana dhisana insha Allah so hadda aan bilowno so step ugu horeeya waxaa u baahan tahay editor so to get editor waxaan raadinaynaa let's look for Visual Studio Code aan raadinaynaa website application-kan waxay ka caawinaysaa inaad code qortid soo dejisanaysaa ayada marka hore so meeshaan download aad dhagsiinaysaa kabacdi way kuu soo baxaysaa next step waxaa waaye folder aan sameynaynaa so computerkaada gudihiisa folder ka samee folderkaas waxaa rabta ku magacaabi kartaa annaga waxaan ku magacaabeynaa movie review so kan waxaa waaye meesha codeka la gelinayo waa folderka markaa ku magacaabid waxaad samayn kartaa folderka soo jiidi kartaa Visual Studio-ga ku furi kartaa Visual Studio-gana waxaa ka raadinaysaa mar qolo waa soo furaysaa kabacdi halkaan ay ku joogtaa waxaa kaloo samayn kartaa Visual Studio Code-ka soo furan kartaa so let's open a new window aan leenahay screen ka soo furanaya then waxaan leenahay waatana marka so waa kana screen-ka Visual Studio Code saana u egtahay so close down aan inta waa kana this is ayado ever saana u egtahay from zero next waxaa leedahay file and then waxaa leedahay open folder aa taabanaysaa open folder let me zoom in waxaad taabanaysaa file open folder waxaad tegaysaa folderkii ay kugu jireen maxaa la dhihi jiray uu kugu jiray projectigaadi so annaga wuxuu noogu jiray HTML halkan movie review so projectiga wuxuu furayaa folderkii furaya halkan so saa ujeedi Visual Studio Code waa kana basically dhinacan bidixda wax meesha files ku jireen waaye dhinacan right kana waa meesha code ku qori lahayd so next step waxaad samaynaysaa marka file aan sameynaynaa file haddaad rabtid inaad samayso waxaad tegi kartaa file kadib waxaad leedahay new file ama meesha calaamadan yartaa taaban kartaa boom wakaasaa waxaan leenahay marka index.html basically index.html index waa file name ama magaca rabta halkaas oo la bixi kartaa .html na waxaa weeye waxaan sheegaynaa waxaan leenahay filekan waa file html waa wuxuu ku dhamaadaa html-ka marka is very basic structure ay leedahay gooni ah oo meel kasto aad tagtid aad ka samayn kartid structure-kan HTML-ka waxaa waaye marka ugu horeyso waxaa ku bilaabaysaa waxa la dhaho doc type haddaan qorno waxaa waaye calaamadan tacajubka and then doc type kabacdi waxaa leedahay HTML basically kan waxay u sheegaysaa browser-ka HTML-kan aan rabno inaan qorno waxaa weeye waa HTML5 so doc type haddaan dhahno waa kaasaa so let's write calaamadan if we say doc type browser editor-ka noo soo gaabina mar qaarkood like that haddaan dhahno so kaasaa so basically waxay noo sheegaysaa waxay leedahay browser-ka waxay u sheegaysaa editor-ka maxaa la jira HTML-kan waxaa HTML5 right and then structure kale HTML waxaa leedahay HTML wuxuu saa ujeedid HTML-kan kore iyo HTML-ka hoose waxay kula duwan kana waa kii lagu furaayo waaye waa opening tag kana waa closing tag waxay kula duwan calaamadaas slash kula duwan yihiin waxaan gelinaynaa head aan gelinaynaa hadda waxaan qoraynaa structure-kii basic HTML aan qoraynaa head-ka saa ujeedid furan yahay uu xiran yahay gudihiisa waxaan gelinaynaa title aan gelino
title kan basically waa website ka magaciisa ma ahan meesha soo muuqanayso oo kasoo muuqanayso ma ahan meesha dadka arkayaan waxa weeye waa meesha kasoo muuqanayso tabka so waa qornay next waxaan u baahannahay tag la dhaho body so waxaan leenahay body taggan gudihiisa waxaa gelin kartaa marka wax kasto aad rabtid dadka inay arkaan so websitekaada wax kastoo la arkaayo qoraal ha ahaado sida annaga camal movieski wixii oo dhan inta laga arkaayo so just hadda waxaan gelinaynaa keliya h1 aan gelinaynaa waxaan leenahay movie review saa u aragna wixii horta inay soo baxeen in kale waxaan leenahay movie review so hadda waan save garaynaynaa file aad tegaysaa waxaa leedahay save aa leedahay ama calaamadan auto save aad taabanaysaa auto savekaas waxay ka caawinaysaa basically waa automatically ku save garaynaysaa right so next step waxaan tegaynaa browserka waxaan tegaynaa filekii folderkii aan ku jirnay waa furaysaa waxaa ku jira filekan index.html index.html waxaa ku furi kartaa browserka ama double click aa ku samaynaysaa ama right click open with and then browserka dooranaysaa chrome camal saa ujeedid movie review noo soo baxay which is great saasaan uga baahannahay so waxaan sameynaynaa dhinacaan rightkaan geynaynaa saa u aragno waxaan bedelayno editorka nagana waan soo yareynaynaa saa u aragno browserkii okay so isgarab dhigno kaasaa now next waxaan sameynaynaa markaa waxyaala kalaan gelinaynaa halkan so structurekii websiteka saan u rabnaan ka dhigaynaa kaas waxaan rabnaa inaan si dhaqso ku dhamaystirno structureka websiteka wuxuu kala leeyahay qaybu kala leeyahay saan arkaynaa daay wuxuu leeyahay qayb head uu leeyahay so headka qaybta kore waxaan ku magacaabaynaa header headerkan waa wax ka mid ah html waxaa la dhahaa semantic html aa la dhahaa basically waxa waaye waxay noo sheegaysaa waxa inta gudihiisa ku jiro waxa waaye waa qaybta headerka kore ee websiteka waaye so waxaan gelinaynaa h1 oo ah movie review okay tan waa websiteka magaciisa ama loogada websiteka waaye waxaan kaloo gelinaynaa calaamad la dhaho navkan wuxuu noo sheegayaa website waxaan rabnaa inaan u sameynaa navigation ama meelo kala duwan links kala duwan oo la aadi karo inaan u sameynaa rabnaa sida kii arkaysa so waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay magacyo gooni oo sameynaynaa so let's say home waxaan leenahay about and then waxaan leenahay movies and then contact so sometimes website waxaa arkaysaa waxyaalahaas ku qoran magacyadaas ku qoran so hadda waxaan u sameynaynaa mid kasta waxaan u sameynaynaa link gooni ah so html haddaad link inaad samaysid waa inaad soo dooratid calaamadda la dhaho a tagga keligeed ma shaqaynayso so haddaan saan dhahno keligeed ma shaqaynayso right so sidaan keligeed ma ku shaqaynayso waa in aan siino wax la dhaho attribute ama qeexid inaan siino waa aan qeexno waxaan ku qeexaynaa waxaan leenahay hrefkan wuxuu qaabilsan yahay linkigii so intee la aadayaa markii click la siiyo home inteen aadaynaa so calaamadda waxaa leedahay equal waxaa leedahay kana gelinaysaa kabacdi waxaan leenahay waxaa dhigi kartaa link gooniya gelin kartaa marka qaarkood waxaa lagaa saan inaa u gelisid home laakiin hadda waxba link ma haysano so waxaan gelinaynaa wax placeholder ah ama noo sii haynayo markaas calaamadda hashtag waa noo sii hay waaye hadhowdi markaan link helno halkaan gelin karnaa kuwaana sidoo kale aan sameynayna waxaan leenahay href calaamadaasaan gelinaynaa about waa inay gudaha ku jirto oo meesha eeda ka horeyso so eedan waa eeda lagu soo xiraayo eedan kale alright and then waxaan leenahay href waxaan leenahay boom saasaan ku sameynaynaa kabacdina movieski aan gudaha soo gelinaynaa waa kana sidoo kale aan sameynaynaa href kabacdina calaamadaas hashtaggan gudaha soo gelinaynaa okay so markaan saas sameyno haddaan refresh dhahno websiteka naga refresh dhahno waxaa noo soo baxaya movie review iyo linkiyaashii websiteka noo soo baxayo so intaas markaan ka dhammaano waxaan u baahanaa qaybta gudaha ahayd oo movieyaasha ku jira inaan sameyno so waa kana qaybtan saas inooga dhammaatay waa headerka kore waaye css-ki ayaan gelin doonaa laakiin css-ka weli maana gaarin okay meeshaan headerka ka dambeyso ayaan waxaan gelinaynaa waxa la dhaho mainka waxaa weeye waa sida header camal wax ka mid ah html waaye waa semantic html micnaheedu waxaa waaye waxa qaybta ugu muhiimsana websiteka waa main section of the website waa qaybta ugu fiican websiteka gudihiisa waxaan rabnaa inaan gelino saddexdii movie inaan gelinaa rabnaa so let me see if I can open it again so saddexdii movie waa kuwana so saddexdan movie aan gelinayna waa saddex box camal waaye so haddaan rabno inaan saddexdaas box gelino waxaan u baahannahay marka inaan saddex wax gelina halkaa so saddexdan wax waxaan u kala bixinaynaa section aan u kala bixinaynaa so waxaan leenahay section 1ka waa kana waa movie ugu horeeya waa camal wuxuu leeyahay title so waxaan leenahay h2 waxaan leenahay rush hour wuxuu kaloo leeyahay sawir
sawir leeyahay sawirka calaamadiisa waxa la dhahaa img aa la dhahaa img da sida camal ee taagan aan meesha u gelinay oo calaamadan u leeyahay iyo asagana wuxuu u leeyahay meesha sawirka laga soo jiidan lahaa so src aa leedahay kabacdi waxaa gelinaysaa sawirka linkigiisa halkan for now waan sii haynaynaa sawirka waa soo jiidan doonaa soo soo xiraysaa so sawirka img kaliya ayaa ah waxyaalaha ama kuwa kale way jiraan laakiin kan wuxuu ka mid yahay taagyada aan lahayn closing tag ama wax lagu soo xiro ma lahan asaga so sidiisaan iskaga xirmanaya wuxuu kaloo leeyahay wax la dhaho altgana wuxuu u taagan yahay waa alternative micnaheedu waxaa waaye haddii sawirku soo bixi waayo maxaa qoraal ahoo lasoo bixinaya so inta waxaan leenahay rush hour poster aan leenahay boom wakaasa waxaan kaloo siinaynaa paragraphkan basically waa qoraalka yarkoo sharaxaayo moviga so qoraalkan hoos ku yaalo soo copy garaysano wakaasa paragraph bdaas wuxuu taagan tahay paragraph always soo xir markasta soo xir elementigaada so sectionkan waa naga dhamaada qaybtan so hadda refresh daan dhahno wixii aan qoraynay wakaasa posterka kuma jiro meesha ama moviga posterka so aan soo copy garaysano url kiisa oo meel iigu yaalo boom waa kana url-ka ii copy garee halkaas iigu bedel so sawirkii halkaas ku soo baxaya marka asagoo weyn soo baxaya weliba haddaan refresh dhahno okay so kii ugu horreey waa sameynay so from here on just how copy and paste lewa kana copy gareynaynaa information kale replace gareynaynaa bas so rush hour moviga noogu xigo waxaa weeye waa inception way so let's do inception waxaa noogu xigo inceptionka waxaan soo jiidanaynaa sawirkiisa waa kana this is the picture waxaan kaloo soo jiidanaynaa qoraalkiisa soo jiidanaynaa wakaasa boom waa haysanaa qoraalkii okay so now waxaa noo dhiman marka kii saddexaad so copy aan leenahay kan saddexaadna waxaa weeye waa terminator so we're just gonna write here copy leen leenahay magaca terminator and then sawirkana sidoo kale iisoo copy garee wakaasa and then qoraalkana sidoo kale iisoo copy garee okay qoraalkana wakaasaa naga dhamaaday okay bas now marka haddaan refresh dhahno wakaasa waa inception and then waa terminator right so waxaa naga dhiman hadda marka qaybta footerka bisa naga dhiman qaybii kale waa naga dhamaadeen so mainkan hoostiisa waxaan gelinaynaa footerkan asagana waa semantic html waaye micnaheedu wuxuu sheegaya websiteka inuu yahay meesha ugu hooseyso waxaan gelinaynaa marka paragraph yar aan gelinaynaa hopefully let's put paragraphkan gudihiisa waxaan gelinaynaa qoraal yar oo sheegayo websiteka copyrightkiisa so let's put that in okay 2025 iska dheebaad 2025 lasoo galabe waxaa ka dhiman 2025 okay so let's see marka websiteka kaasa refresh boom amazing website caadi ahayn aan sameyno qurxano kaaliska araga I'm just kidding and so waxaa u baahanay css inaan sameyno css hadaan rabno inaan sameyno inaan file gooni u sameyno css waxaan leedahay file laga siinaynaa meesha new file styles aan leenahay .css aan leenahay so css ka meelo gooni waa gelin kartaa folder gooni oo sameyn kartaa la dhaho css aad gelin kartaa laakiin intana hadda laba file waa bas marka intaa ku kaydinaynaa so css-ka html-ka kama warhaysa css-ka mi ogu css file la dhaho inuu jiro in kale so haddaan rabno inaan u sheegno html-ka file jiro la dhaho css waa inaan gelino meesha headkan waxaa loogu talagalay sidaan sheegaya daay meeshaan movie review magac kale aan gelina dhahno sheeko aan dhahno okay waxaan leenahay marka browserkaan tegaynaa refresh meeshaan kora fiiri taabkaan kora fiiri sheeko soo ma jeedid so meeshaan kore oo headka waxaa loogu talagalay waxyaalahaas camala loogu talagalay taabka so movie review so meeshaan kore headka waxaan gelinaynaa wax u sheegayo html-ka inuu jiro file la dhaho css styles.css la dhaho okay so haddaan rabna u sheegno waxaan leenahay link kabacdi waxaan leenahay rel basically waxay u sheegaysaa waxay leedahay waxaan maxay yihiin camal waa style sheet aan leenahay waxaan soo jiidanayno waa style sheet ama waraaqad lagu qurxinayo website-kooda kabacdi waxaan siinaynaa link meesha ay ku jirto so meesha ku jirto waa halkan waaye so waxaan leenahay bas styles.css aan leenahay so haddii ay ku jirto meel folder folderka u sheegaysaa meesha waxaa leedahay css slash aa leedahay folderkaasi ku jirta aa leedahay laakiin hadda kuma jirto so hadda aan baraaweyno bal waxaan inuu shaqeynaya in kale waxaan tegaynaa filekan css-ka
waxaan leenahay body بعد waxaan leenahay background color waxaan leenahay green aan dhahno so hadda haddaan refresh dhahno website-ka markaasaa green okay so way shaqaynaysaa so intaanan tan gudaha u gelin css-ka waxaa lagu qurxiyaa website-ka so qofkaan garanaynin basically html iyo css way isla shaqeeyaan so css waxay qurxisaa website-kii waa waraaqad lagu sharaxayo sharciyo qurxinayo website-ka html-kana waa structure-kii ama lafihii website-ka so dad qaarkood example waxay soo qaataan guri la dhisaayo oo micnaha lafaha loo taagayo oo gurigii qallalan yahay css-kana waxaa waye colorkii guriga alaabtii la dhigayay habkii loo qurxinayo waxaas waaye saasaa loo dhigi karaa okay so marka ugu horeysa waxaan u baahana marka in aan sameyno we have to do a habka loo dhigayo css-ka in tusaya so css-ka marka ugu horeysa waa inaad soo jiidato element ku jiro html-ka so haddaadan soo jiidanin ma shaqeynayso hal waxaa jiro oo aan intus doono aan ka hadli doono hadda in a second laakiin inta badan 99% waxaa sameynaysaa elementyaashana soo jiidanaysaa so calaamadan labada qaansi geesaha ka jiraan yaa soo jiidanaysaa so haddaan kaa rabno inaan soo jiidano oo body ku qoran yahay waxaa leedahay halkaana tegaysaa waxaa leedahay body kabacdi waxaa furaysaa labada qaansaa furaysaa ama curly bracket aa furaysaa waxaa u sheegaysaa wixii aad rabtay in uu badigan sameeyo right so hadda saan dhahna camal waxaan nidhi background color aan nidhi so background color aan nidhi so marka labada qaasood furtid waxaa u sheegaysaa haddana waxaa leedahay labada qaasood gudaheeda waxaan rabaa sharciye inaad gelisid ama rules oo css ah habkii css ku shaqeysa waxaa waaye property kabacdina value waaye property value property wuxuu noqon karaa kabsoqaad background color value wuxuu noqon karaa green property wuxuu noqon karaa font size value wuxuu noqon karaa maxaa la dhihi jiray wuxuu noqon karaa font size numberkeedu noqon karaa waxaad tegi kartaa website-kan la dhaho w3 schools aad tegaysaa w3 schools waxaad tegaysaa qaybta css-ka kabacdi waxaa fiirinaysaa waxa la dhaho css reference ama waa kuwaanaaba wixii oo dhan waa kan intii ka buuxaan haddaa rabtid inaad samaysid color haddaa rabtid qoraal text inaad wax ka bedeshid wixii oo dhan intaa ku arkaysa example so let's say camal waxaan rabnaa color background colorkaan rabnaa so waa kana background you click background and then waxaa kusoo baxay background waa kana background color so example ka hadda ku siinaayay waa kanaabo so haddaa rabtid wax haddaa ilowday uma baahan inaad xifdisid waxaan css-ka html-ka inaad xifdisid uma baahnayd just waxaa u baahanta inaad ogtahay meesha laga helayo wixii waxaa ka helaysaa meesha waxaa kaloo jiro waxa la dhaho reference waa kana css references ama reference wuxuu kuu sheegayaa rule kasto hadda background waa kana background wuxuu kuu sheegayaa rule kasto meesha ku jiro so haddaan ku dhaho farta camal bedel waxaa raadinaysaa font waxaa leedahay font size yaa leedahay waa kana font size intuu kasoo baxaya boom waa kana sida loo bedelo kaasa font size-ki so adiga uma baahan inaad xifdisid marka aniga xataa ma xifdisani so that's okay so property value taas inaad xifdisid waayo markii property value aad samaysid haddaa property value kala ku daraysid waa inaad calaamadaas semicolonka kusoo xirtid kabacdi inaad dhahdid property value kale soo jeedid labadaas dhibcoodaan dhexda geliyey oo columnska and then value so css-ka si qorantoo dhanba saas waayo so waxaa furaysaa elementiga aad rabtay inaad target garaysid oo html-ka gudihiisa waxaa furaysaa labadaas calaamadood oo qaansada ah gudahooda waxaa gelinaysaa wax kastoo aad rabtay inaad ka bedeshid baadiga aad gelinaysaa so hadda waxyaalahan rabna inaan ka bedelno intaanan baadiga tegin waxaan u baahannahay mid kale inaan soo jiidano mid waxaa jira ka baxsan waxyaalahan oo baadiga ka baxsan waxaa la dhahaa universal selector aa la dhahaa so intaan qorayna waxaan leenahay universal selector aan leenahay universal selectorkan marka muxuu yahay suu egyahay commentiyan kuu qoray universal selectorka waxaa la dhahaa waa calaamad star ah waa starka micnaheed maxaa laga wadaa wax kastaa laga wadaa everything so select wax kasta oo ku jira pageka select garee waa sida baadiga camal waaye laakiin wuu kasii micnaha waa example sida baadiga laakiin waxyaalaha baadiga xataa wuu select gareynaya so waxaan sameynaynaa universal selectorka waxaan reset aan ku sameynaynaa inta so reset maxaa laga wadaa micnaha wax kasta zero aan ka dhigaynaa for example camal hadda markaan tagna halkan refresh dhahno saa ujeedid movigan geesihiisa ama korkiisa waxaa ku jira spacekaas intuu ka imaado we don't know so basically waxaa lahaa padding waa default padding aan ku jiro so waxaan leenahay padding 0 ka dhig aan leenahay waxaan leenahay margin 0 ka dhig aan leenahay okay and then waxaan leenahay waxaan gelinaynaa wax la dhaho box sizing ka wuxuu la xiriiraa
basically sida html ku shaqeyso hadda uma baahan inaad og tahay si u shaqeeyo waa raadin kartaa more laakiin more of waxaa waaye sizeka boxyada cs html ko dhanaa box saa ujeedid headkan waa box waaye mainkan waa box waaye boxyadaas isku jiro ma waxay xisaabinayaan maxaa la jiray borderkooda iyo paddingkooda ma waxay ku xisaabinayaan sizekii boxkii mise way ka baxsan yahay so xoogaa waa raadin kartaa waxaa la dhahaa border box so kan wuxuu naga caawinaa xoogaha alignmentiga waxaa lasoo naga caawinaa so hadda refresh haddaan dhahno waxaa dhan space ku ka baxaa geesaha soo jeedid everything no space wax kasta derbiga ku dhegeen so now waxaan sameynaynaa baadigan target garaynaynaa waxaan leenahay waxaan bedelaynaa font family wax la dhaho ama muuqaalka farta say u eg tahay waxaan ku bedelaynaa arial so arial aan ku bedelaynaa arial haddii shaqayn weyso waxaa soo baxay helfatica haddii shaqayn weyso waxaa soo baxay sans serif so hadda micnaheed maxaa laga wadaa marka refresh aan dhahno saas u ekaada farta xoogaa waa yara qurxanaade waxaan kaloo bedelaynaa let's change background color colorka waxaan ku bedelaynaa calaamadan f5 and f5 maxaa waaye waxaan f5 kan muxuu yahay what is this f5 kan waxaa waaye hab loo qeexa waaye colorka so waxaa jira waxa la dhaho hex la dhaho wuxuu ku jiraa meeshaan waad tegi kartaa waxaad raadinaysaa colors aad raadinaysaa inta color so let's look for color css colors waa kuwana okay so colorska marka magacyo waxyaalo kala duwan ay leeyihiin hab waxaa loo qeexi karaa waxaa la dhihi karaa waxaad dhihi kartaa inta waxaad dhihi kartaa blue aad dhihi kartaa ama waxaad samayn kartaa waxaad isticmaali kartaa color codeka ama colorka codekiisa isticmaali kartaa waa kuwana colorro kala duwan oo codekoodina wato saa ujeedid right so wakaasa so color codekaana waxaa la dhahaa hex aa la dhahaa hex code aa la dhahaa hex code waa 6 xaraf uu ka mid yahay 6 xaraf iyo number isku jiro oo colorka sheegaya okay waxaan kaloo sameynaynaa margin waxaan leenahay 0 ka dhigi karnaa inkastoo hore u define garayna marginka badhi ma laha let's go here and refresh aan leenahay kaasa so backgroundka wax yar iska bedelay wax saas isma bedelin so hadda maxaan target garaynaynaa next waxaa ku soconaysaa orderka so badigaan sameynay waxaan sameynaynaa headkan sameynaa ama headerkan ka wada halkan qaybtan headerkan sameynaynaa so waxaan leenahay header just waa target garaynaynaa couple of things aan ka bedelaynaa marka ugu horeysa background colorka aan bedelaynaa waxaan ku bedelaynaa wax la dhaho number 007b ff aan ku bedelaynaa waxaan kaloo oon bedelaynaa colorka qoraalka so haddaa aragtay calaamada color micnaheedu waxaa waaye waa sida qoraalka textiga waa so basically waxaa laga wadaa text color aa laga wadaa laakiin basically hadda waa saasaa qoraal markii wax laga bedelaya waxaa leedahay color waxaa kaloo bedelaynaa wax la dhaho padding waa spaceyada geesaha ka marsan waaye padding waxaa waxyaalaha geesaha ka marsan waxaa jira waxa la dhaho box model aad fiirin kartid so look into box model aad fiirinaysaa css box model css waa kana w3 schools aa ka helaysaa basically paddingka waxaa waa qoraalkanaga waa kana so kan waa headerkanagi waa loogadii iyo navigationkii geesahan wax ka marsan waxaa la dhahaa padding aa la dhahaa borderka iyo waxa u dhexeeya qoraalka waa padding wax banaanka baxsan oo banaanka jirana waxaa la dhahaa margin aa la dhahaa taas waa waxaan samaynayno so waxaan leenahay padding 10bx iyo waxaan leenahay 20bx aan leenahay waxaa laga wadaa waxaa laga wadaa tan kor spaceka waxaa siisaa 10 pixels bidixda iyo rightki leftigana waxaa siisaa 20 pixels so kan waxaa waa top bottom tan waxaa waaye left and right waaye haddii aad rabtid geeso oo dhan inaad siisid waxaa siinaysaa hal number aad siinaysaa markaas micnaheedu waxaa geeso oo dhan si waxaa waa spacekaas so saasaa ku samaynaysaa haddaad rabtid in aad u yeertid bas topka ama bottomka waxaad dhigi kartaa top yaad dhigi kartaa inta kabacdi number aad siinaysaa ama waxaa leedahay bottom ama left ama right saasaa u samaynaysaa si horan ku laabano okay waxaa kaloo oo samaynaysaa text align so let's do text align aan samaynayna micnaha fartan kala bartamayn aan geynin rabnaa so text align fartii kala bartamaan noo geynaysaa so hadda haddaan ku laabano projectganagi refresh dhahno boom wakaasa background uu siiyey and then wuxuu sameeyey saas u habeeyey so waxaan sameynaynaa actually before waxaan isticmaalaynaa extension la dhaho live server oo naga caawinaysa refreshkaan leenahay hadda mar kasto naga caawinaysa aan taabanayaa so aan furna kaas
basically anagu ma baahnin markaas refresh inaan dhahno isaga automatically is refresh gareynayo, right? Okay, so headerka marka waxaan u baahannahay inaan kan target gareyno oon space hoos siino soo jeedid movie review iyo qoraalka aad iskugu dhow yihiin, so just waxaan leenahay headerka marka haddaad rabtid inaad kan aad target gareysid h1kan waxaa la dhahaa child element yaa la dhahaa, navkanna waa child element waa cunug waaye, waalidkooda labadan waxaa waaye waa header. Okay, so child element haddaa waa inaad taqaana si child elements u shaqeeyaan htmlka marka la dhaho. Basically habka u target gareynaysid ama usoo jiidanaysid element waxaa waaye waxaad target gareynaysaa parent elementiga u yeeraysaa kabacdi waxaa u yeeraysaa child element. So waxaan leenahay header h1 aan leenahay, kabacdi waxaan leenahay margin bottom aan leenahay. Okay, and then waxyaalo space aan siinayna 10 pixels hoos geliyaan leenahay, saa ujeedid xogaa yar space u siiyey. And then waxaan target gareynaynaa kuwan saa ujeedid sidaan ka rabno ma ahan linkyaashan sidaan ka rabno maaha, so waan target gareynaya waxaan leenahay header nav a aan leenahay. waxaan u leenahay header nav a html marka haddaa ku laabatid parent element ugu sarreeyo waxaa waaye header, waxaa ku xiga nav, child elementskana waa a askan oo dhan kuwaan oo dhan oo a ka bilaabanaya iyaan halkaan ku bedelaynaa waxoodii. So waxaan leenahay saas, so waxaan bedelaynaa marka hore colorkooda, so waxaan ka dhigaynaa white, waxaan bedelaynaa linekan hoos ugu yaalaan ka bixinaynaa, so waxaan leenahay text decoration aan leenahay none aan leenahay, farta qurux waxbaa gelinin, kabacdina waxaan leenahay margin 0 waxaan leenahay 10 pixels. Again maxaa laga wadaa kan 0da maxay tahay haddaa xasuusatid waxaa waaye waa top and bottom waaye, kori hoos 10 pixelsna waxaa waaye waa left and right. Okay, left and right waaye. So hadda kaasaa projecting saas u egay, looks good. Xataa waxaan samayn karnaa waxaan soo yareyn karnaa, let's make it so that kan eedan kanaan yareyno 5 aan ka dhigi karnaa haddaan rabno. Okay, so saa ujeedid oo kaasaa looks good. Alright, so waxaan sameynaynaa marka waxaan rabnaa markii gacanta la dul saaro homekan inuu colorka isbedelaan rabnaa, so waxaan target gareynaynaa basically waxaan dhigi karnaa halkan uma baahnin xataa header inaan target gareyno, waxaad dhigi kartaa nav a waa dhigi kartaa. So intan waxaan leenahay nav a calaamadaan gelinayna waxaan leenahay hoverka waxaa la pseudo classes aa la kuwan pseudo classes css ka fiirin kartaa pseudo, basically waxaa waaye haddii gacanta la dul saaro waaye waa action markuu qofka qaado you can samaysmaya. So colorka la bedelaynaa waxaan leenahay colorka waxaan ku bedelaynaa let's actually make it so that colorkana bedeli karna haddaan rabno, so waxaan ka dhigi karnaa let's see some aqua camal aan ka dhigi karnaa, laakiin waxaan sameynaynaa also text decoration kana bedelaynaa, decoration aan bedelno waxaan leenahay underline. So hadda markii aan tagno halkan aan gacanta dul saarno kaas soo jeedid wuu isbedelaya, macnaha wuu kuu sheegaya midkaa joogtuu kuu sheegaya. Alright, so qaybtaas waa naga dhamaatay, so qaybtan heerarka oo dhan waa naga dhamaatay oo kaasa waa ka gudbaynaa marka waxaan u gudbaynaa mainkan marka saa ujeedid waa movieyaasha waaye. So waxaan sameynaynaa movieyaasha waxaan bedelaynaa habka isku garab yaalaan, so isdul saarayin hadda waan bedelaynaa isdul saarka. So waxaan soo jiidanaynaa maxaa u baahan inaan soo jiidano main aan u baahan inaan soo jiidano. Main waa waxa ay ku hoos jiraan kulligood, waa parent elementigooda ugu sarreeya waaye. So main aan leenahay, kabacdi waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho fluxbox. Fluxbox waxaa u baahan tahay xoogaa inaad ka fahantid. Fluxbox maxay tahay? waa qayb ka mid ah css-ka. waxaa samaynaysaa fluxbox website-kana tegaysaa waa akhrinaysaa waa fahmaysaa u shaqeeya. Basically waxay qaabilsan tahay habka ay wax isku garab yaalaan ama isku dul saaran yihiin ama ay iskugu dhow yihiin, waxaasoo dhan ay qaabilsan tahay fluxbox-ka. So just waxaa samaynaysaa waxaa leedahay marka display flux aa leedahay flux, and then waxaan tegaynaa halkan, let's go, I think it's this one waaye. So display flux markaa nirisa ujeedid waa isgarab yaalaan, hadda movieyaasha waa isgarab yaalaan. taas maxaa keenayso maxaa yeelay display flux haddaa gelisid micnaheedu waxaa waaye isgarab dhig waaye, waa by default waa row waaye. hadhowdina waxaan ku bedelaynaa rowga, waxaan ku bedelaynaa column aan ku bedelaynaa. waxaan leenahay marka waxaan kaloo leenahay flux wrap jiro. flux wrapkan waxaan leenahay wrap, micnaha maxaa laga wadaa haddii ay ka bataan meesha, so hadda way ka bateen saa ujeedid hoos keen, waan yareynaynaa sawirka si aynan oga badnaanin. waxaa kaloo sameynaynaa waxaan gelinaynaa padding aan gelinaynaa oo 20 pixel aan leenahay. Okay,
waxaa kaloo naga dhiman waxaan rabnaa in ay isla ekaadaan oo basically waxaan rabnaa in ay movie kasta uu qaato spacekii loogu talagalay inuu qaataan rabnaa. So Fluxbox waxay leedahay waxa la dhaho justify content. Justify contentigan muxuu yahay? Basically waxaa waaye dhexda noo dhigaan leenahay basically. So waxaan rabnaa justify content waxay qaabilsan tahay x axis-ka. So spacekan waxaa dhigtaa movieyaasha oo dhan waxaa dhigtaa kala bartamaha dhig camal waaye. So center leeleen halkan. Let's do center. And then waxaan u sameynaynaa space aan u dhexaysiinaynaa movieyaasha. So space aan u dhexaysiinaynaa spacekaas waxaan ka dhigaynaa gap. waxaan waxay ka mid tahay Fluxbox-kii ka mid tahay. So Fluxbox-kina fahamtid waaye. waxaan hadaartu si u shaqeynayna fahamtid. Alright. So qaybtaas mainka way naga dhamaatay. Now halkii movie ba waxaan rabnaa inaan hagaajino. So each movie waa kana waxaan rabnaa inaan qurxino hagaajino oon yareyno all that stuff aan rabnaa. So halkii movie waxaan soo jiidanaynaa section. So waxaad dhihi kartaa main section waa dhihi kartaa. Main section. Kaasa. So kan waxaa waaye movie kasta waaye. Each movie aa laga wadaa. marka ugu horeysa background-kooda aan bedelaynaa background color. Also background bis waa dhihi kartaa. So waxaan dhihinaa white. waxaan bedelaynaa border-kooda. So saa u jeedid originalka ku tusa suu egyahay. waa kana saa u jeedid borderkiisa saas waaye. wuxuu leeyahay shadow waxyaaluu leeyahay. So waxaas rabnaa inaan habeeno. So let's do that. So kan waaye. So waxaan leenahay border aan siinaynaa. Borderka saddex waxay u baahan tahay. marka hore waxay u baahan tahay size-ka borderka. waxay kaloo u baahan tahay noocay tahay. waxay kaloo u baahan tahay colorkeeda. So waxaan leenahay DD aan leenahay. Basically waxay noo sheegaysaa waa size-ka borderka ama wax ku wareegsan waa kaas noociisa oo kaasa. waxaa kaloo dhihi kartaa dash waa dhihi kartaa dartid. wuxuu u sameynayaa lineman yar yar u sameynayaa. laakiin solidka anaga rabnaa. waxaan kaloo sameynaynaa border radius. border radius waxaa waaye geesaha cornerka sida uga soo xiran yahay waaye. So border radius hadaan dhahno 5 pixels. hadaan dhahno waa kana. So geesaha soo ma jeedo cornerka. meeshaan cornerka kore si uu sharp inuu ahaado ma rabno oo micnaha uu cornerka soo go-an yahay. xoogaa waxaan rabnaa inuu ku jiro wax yar oo kooban. waxaan sameynaynaa shadowgii. shadow waa kana box shadow aa la dhahaa. kabacdi waxaan sameynaynaa 0 2 pixels. waxaan leenahay 5 pixels. basically waxaan sharaxayna waxaa waaye gees colorka ku badi shadowga ku badi meel gooni ah. waxaan leenahay RGB waa colorki waaye. waxaan leenahay colorka waxaa ka dhigtaa madow ka dhig 0 0 0. waxaan kaloo rabnaa inaan qeexno opacity-ga ama sida uu tiq u yahay shadowga. So waxaa leedahay 0.1 aa leedahay 0.1. basically tiqaa ka dhigan zaa'id ah waaye. So haddaan ku laabano kaasaa shadow yaraa ku jiro saa u jeedid hoostiisa. waxaan kaloo gelinaynaa balaca intuu dhan yahay. max width waxaa waaye balaca inta ugu badan uu noqon karo 300 pixels aan ka dhigaynaa. waxaan kaloo gelinaynaa padding yar ayaan gelinaynaa oo 15 pixels ka dhig. waxaan kaloo gelinaynaa text align center aan gelinaynaa. Okay, that's it. So wakaasaa text align center oo kaasaa isgarab yaalan. only problem kana haysa sawirada aad u weynaato. the picture is too big. So sawirradina wax ka bedelno. haddaan sawirkina wax ka bedelno waxaad dhihi kartaa main section image aad dhihi kartaa. maxaa yeelay waa kana main section image ko kaasa aan soo jiidanayna. sawirka marka waxaan bedelaynaa max widthkiisa. aan leenahay max width 100% aan leenahay. let's do 100%. waxaan kaloo sameynaynaa heightkiisa waxaan ka dhigaynaa auto aan ka dhiganaa ama automatic waaye. border radiuskiisa waxaan ka bedelaynaa border radius waxaan leenahay 5 pixels ka dheh. waxaan kaloo bedelaynaa marginkiisa hoos ku yaalo. qaybta hoose marginkiisa ama spaceka hoos uu ku leeyahay ayaan bedelaynaa margin bottom aan leenahay. waxaan leenahay 10 pixels aan leenahay. waxaan rabnaa inuu ka fogaado qoraalkan ka xir ka fogaado. So haddaan fiirino it looks really good. aadaan usoo dhaweynay. next thing waxaan u baahannahay inaan fiirino waxaa waaye waa titleka movie-ga. titleka movie-ga waxaan dhihi karnaa main section h2 I think inuu yahay saan u malaynayo waa fiirin karnaa. waa kana h2 kaasa. So titleka movie-ga marka waxaan ka bedelaynaa colorka. waxaan gelinaynaa colorkan key backgroundka qaybta heerarka kore camal ah 7b ff aan gelinaynaa. waxaan kaloo gelinaynaa margin space hoos u sameynaynaa. leenahay margin bottom let's do 10 pixels aan leenahay. okay,
so space yaraan siinay meesha rush hour ku taalo iyo sawirka okay waxaan u baahanay markaa qaybta paragraphkana wax baan ka bedeli karnaa haddaan rabno waxaan dhihi karnaa fartaan soo yar weyneyn karnaa laakiin it looks good so far waan ka gudbaynaa footerkan taabanayna marka waa kana footerkii so footerka boom waxaan soo jiidanaynaa footer waxaan leenahay footer kabacdina waxaan gelinaynaa waa center aan ka dhigaynaa qoraalka ku jiro text align center aan leenahay and then waxaan gelinaynaa padding ama space aan geesaha gelinaynaa 10 pixels ah nambaradaana 10 pixels kana waa bedeli kartaa direct more responsive website ka direct inuu noqdo waxaa ku bedelaysaa rem aa ku bedelaysaa so waxaa dhigi kartaa 10 pixels waxay noqon kartaa 0.5 ama 0.7 rem camal noqon kartaa remkana waa value basically waa hab oo size-ka loo bedelo waaye waana responsive waaye responsive markaa rabtid inaad ka dhigtid website-ka taasaa isticmaalaysaa waxaan gelinaynaa background color background spellingkan iska ilaali background color hadda saa ujeedi spellingka backgroundkiga waa qaldan yahay so background color waxaan ka dhigaynaa kanaan ka dhigaynaa background colorka waxaan ku daraynaa textga qoraalka waxaan ka dhigaynaa white kabacdina waxaan ku daraynaa margin intuu naga aaday qaansadanadii noo soo xiriis halkan waxaan ku daraynaa margin tab waxaan ku daraynaa oon ka dhigayno 20 pixels so hadda daan fiirino the footerka should look good like that okay so hadda qaybtii website-ka caadi waa naga dhamaaday laakiin dhibku jira wuxuu yahay hadda responsive ma aha website-ka naga oo haddaan tagna halkan aan fiirino aan soo yarayno responsive wuu noqon karaa maxay website-kan very simple waaye laakiin let's try saa ujeedid waxyaa sii yaraanaya aad u sii yaraanayaan so telephone markaasaan uga fiirinaysid it looks bad ma fiicno so haddaan rabno inaan taas bedelno marka ugu horeysa waxaan u baahan inaan ku darno waxa la dhaho media waxaa la dhahaa viewport so waxaa leedahay html viewport I think in la dhaho waa kana waxaad tegaysaa meeshaan waa kana viewportigan muxuu yahay viewportigan waxaa la gelinayaa qaybta headka html-ka la gelinayaa wuxuu u sheegayaa pageka ama website-ka la booqanayo in uu checkreeyo ama fiiriyo device-ka laga fiirinayo size-keeda basically halkan line oo waxa waaye oo html-ka ah wuxuu u sheegayaa browserka wuxuu leeyahay bal waxaa fiirisaa inta aadan website soo bandhigin waxaa fiirisaa size-ka screen-ka fiiriyo ayuu leeyahay so basically uma baahna xataa inaa xifdisid ama siduu u qorayo waxaas just kan lay copy garanaysaa qaybta headka lay gelinaysaa and that's it so qaybta headka meesha ka hooseyso textiga ama waxaan ka wadaa css-ka yaa gelinaysaa so saas ugu jiraa tana waxay u sheegaysaa browserka basically in website-ka laga dhigo responsive so hadda refresh down oo kaasa it looks good sida u yaraanaya ma u yaraanaya hadda soo ujeedid so xataa uma baanin wax kale oo media query waxaas inaan ku darno laakiin waxaa jira wax la dhaho media query aa u baahan tahay inaad ogaatid waana qasab waaye waxaad dhigi kartaa css media query okay tan waxaa waaye uma baahnin website-ka naga saas maxaa yeele waa responsive already laakiin way fiicanta inaad taqaanid waxay tahay media query waxay ka caawinaysaa basically waxaa u sheegaysaa browserka ama css-ka waxaa u sheegaysaa waxaa leedahay screen-keyga markii intaas gaarto tan min width waaye max width aad dhigi karta halkan markii gaarto waxaa samaysaa saan ku bedel so example aan ku siinayaa hadda waxaan rabnaa kaba soo qaad markii ay screen-ka gaarto meel gooni in markii gaarto oo kaba soo qaad hadda camal meeshaan koro numberka haddaad fiirisid 700 soo ma waxaan rabnaa in markii gaarto let's say camal 600 markii gaarto 600 waxaan rabnaa background-kan colorkan inaan bedelno so hoosta soo aadaysaa waxaa leedahay inta waxaa leedahay add media waxaa leedahay screen and waxaa gelinaysaa inta max with let's say 600 waxaan fiirinayna 600 pixels waxaa leedahay haddana waxaa furaysaa inta waxaa target garanaysaa marka baadigaa target garanaysaa maxaa yeele background-kan inaan bedelnaa rabnaa so let's do that waxaan leenahay body kabacdina waxaan leenahay background color waxaan leenahay let's change it to green sidii kii hadaaya okay so saa ujeeda hadda markaan weyneyno background-ka waa caadi markaan gaarno 600 boom background-ka isbedelaya right as you can see taas waxaa la marka media query basically waxaa rule ah halkan ku qoraysid waxaa sameynaysaa size-ka screen-ka rabtaa sheegaysaa waa saas ku sameynaysaa inta haddaad dhahdeed min width
micnaheedu waxaa waaye min widthkan waxaa waaye haddii ay ka yar tahay waaye for example camal marka aan gaarno 600 iyo wixii ka sarreeya waaye so 600 hadda waxaan joognaa 400 500 600 markii la gaaro kor la aado yuu bedelayaa backgroundka so saasay kula duwan min width iyo max width okay so that's the maxaa la dhihi jiray waxaan leenahay kan waxaan ku bedelaynaa light blue aan leenahay okay so that marka soo yaraado light blue saas isku bedelayaa okay so hadda waa naga dhamaado projectigi that's it so media query waa garanaysaa si u shaqayso waxaa garanaysaa waxaa u baahan tahay cam viewportgan u baahan tahay daartid inaad websiteka responsive ka dhigtid css-ka waa garanaysaa qaybaheeda kala duwan si u shaqayso so now marka waxaan rabnaa websiteka inaan publish gareynaan rabnaa so we need to publish the website waxaad tegaysaa websitekan la dhaho netlify tegaysaa account ka samaysanaysaa so let's login aniga githubkaada ku login gareyn karta daartid hadaa github leedahay github waa u baahannahay so githubna waa u baahan tahay inaad samaysatid so let's get github githubna waa tegaysaa account ka samaysanaysaa github kabacdi waxaan sameynaynaa github gudaheeda waxaan ku sameynaynaa uma baahnin inaad taqaan terminalki waxaas hadda so waxaan sameynaynaa repository cusub waxaad tegaysaa github.com account ka samaysani profilekaada imaanaysaa saanu profilekaada u ekaanaya keyga waxyaalo badan ku jira laakiin kaada yara empty ahaanaya waxaad taabanaysaa meeshaan repository taabanaysaa ama calaamadan pluska meesha ku taala dhagsiinaysaa waxaa leedahay new repository basically waxaa waaye new project camal waaye inta waxaan leenahay html website camal aan leenahay html website okay waxaad taa dhigi kartaa halkaas ku magacaabi kartaa public waa ka dhigi kartaa and then that's it so create aa leedahay meeshaan marka wuxuu ku siinaya hab aad kusoo jiidan kartid failasha hadda aan sameynay so failasha hadda aan sameynay waa kuwana basically meeshaan instructionka wuxuu ku siinayaa in aad kusoo jiidan kartid soo upload gareyn kartid so click aa leedahay meeshaan upload existing file option wuxuu ku siinayaa aad kusoo shubi kartid halkan open aa leedahay aniga wuxuu igu jiray meeshaan youtube tutorial and then html igu jiray and then movies so failashaan marka I think midba mar inaad soo jiid may labada waa select gareyn kartaa kabacdi waa soo shubaysaa soo upload gareysmaya wixii kabacdi waxaa leedahay inta waxaa leedahay commit changes and then boom this one is done qaybtan waa nooga dhamaatay waxaan tegaynaa netlify kabacdi waxaan leenahay new site meeshaan new site ka dhagsiinaysaa waxaa leedahay import existing project aa leedahay wuxuu ku siinaya intee kasoo rabtaa inaad kasoo jiidato waxaa leedahay github and then boom githubkaadii uu verify gareynayaa inta waxaa ka raadinaysaa marka html website uu kusoo baxay html website-kii kabacdi waxaa leedahay soo jiid html website so waa kana click aa leedahay waxyaala option ku siinaa siteka magaciisa waxaan leenahay movie review camal let's say movie review so waa kana url ku siin doono wakaasa so check availability aa leedahay it's not available so waxaan leenahay movie review 2 aan leenahay wakaasa and then intaan kale sidooda ku daynaysaa waxaa leedahay deploy movie review 2 and then deployment markaa dhaad xoogaa yar u qaadanayaa uu process gareynayaa kabacdi boom websitekaada live waaye so ogow inaad ku qortid waa index.html inaad ku qortid waa indexka browserada waxay fiirinayaan marka hore indexka fileka la dhaho hadda magaca kale ku qortid inay shaqeynaa dhici karto so hadduu process gareynayaa it will take a minute and then wuu noo soo saarayaa wixiisii oo dhan right so from now on marka you know hadda click markaan siino kan wakaasa websitekanagi live waaye everything's live of course aa ujeeda xoogaha uu ka yiri duwan yahay sida hore hadda responsivekiisa haddaan fiirino wakaasa it looks good so ma jeedo wixii dhan sidii waaye waana dadkaan la share gareyn kartaa you can share this link linkigaana copy garanaysaa qof aa u diraysaa websitekaadii waa live right so hab kala duwanaa jiro oo loo diro website loo geliyo internetka laakiin hadda from 0 to 1 waan soo sameynay so hopefully waa taqaanaan hadda ka bacdina waad publish gareyn kartaan website yaro html ama portfolio haddaa leedahay ama waxyaalo gooni ah insha allah subscribe ku dhufo videoyaal kaloo badan oo ka faa'iidaysan doontiin waan soo gelin doonaa khayr aan idin rajaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi